waxa maanta xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliland ay heshiis ka gaareen in la soo afjaro khilaafkii muddada 2 sano ah u dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland. Khilaafkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen amaba ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamku. Khilaafkan ayaa waxaa la filayaa inuu soo afjaro sidii ay doorasho uga dhici lahayd Soomaaliland 2020-ka sanadkan aynu ku jirnay, doorashadaasoo ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba Professor Cabdi Cali oo barnaamijkeena falanqaynta marti ku ah ayaan waxaan wax ka weydiin doonaa bil heshiiska iyo sida uu dhaqangeli doono. Su-aasha koowaad aan weydiinayaana waxay tahay, muxuu heshiiskani kaga duwan yahay heshiisyadii hore ay xukuumadda iyo xisbiyadu weligelayeen? Waad mahadsan tahay hodo. Wuxuu kaga duwan yahay heshiiskani runtii haddaynu toos aan su-aashaada uga jawaabo. Horta marka hore waxaad moodaa in wareerkii iyo fooshii uu soo dhammaystay heshiiskan iyo proceskan soo socday, waxaad moodaysay markaa inay markaa dabakhaaddii iminka ay soo gebagaba tahay magaranaysaa. Waxay kaloo kaga duwan tahay beeshii caalamka goobjoog ahayd. Beeshii caalamka ergahaan bay awal ugu jirtay, laakiin waa markii ugu horreysay dee heshiis ay kala seexdaan, iyadoo beeshii caalamkuna ay dee wakiilkeedii uu fadhiyo meesha dee goobta lafteed uu fadhiyo. Laakiin awal ergahaanu buu ayuu u kala dab qaadi jiray. Waxaa kale kaga duwan tahay madaxweynihii ba hadlay maalmahan u dambeeyey, aad xusuusta mooyaane markii arrimo cakirnaayeen, hadii jeer madaxweynuhu hadli jirin marka ay heshiiyaan, ama waxaa hadli jiray qolada xisbiga, ama waxaa hadli jiray qolo ka mid a wasiirada ayaa hadli jirtay, ama waxaba inoo soo tabin jiray warka mararka qaarkood wixii lagu heshiiyey waxay noo sheegi jiray guddoomiyaasha xisbiyada ayaa noo sheegi jiray. Laakiin maanta waxaa hadlay madaxweynaha laftiisii ba hadlay runtii. Waxaasoo dhan waa calaamado sheegaya inay gebagabadii tahay. Marka waxa weeyaan sida runtu tahayna waxa weeyaan marka meesha laga saaro magaranaysaa proceskii soo socday eg sheekadii ururada la furayaadii markaad meesha ka saarto oo iyadu ahayd dhextaal ahayd markaad meesha ka saarto maalintii ugu dambeysay halka ku faaleynaynay waxaynu nidhi in albaabku weli ma wada xirmin, waxaana muuqata in weli rajo jirto. Markaad waxyaabo badan isla akhrido, waxyaabo badan waaqaca aad akhrido, in rajo jirto. Marka waxaad moodaa inay tii uun socotay. Marka tan meesha lagu soo tuuray ah xisbiyada la furaya waa dhextaal, laakiin proceskii socday wuxuu ahaa awalba waxa weeyaan dadka qaar baa moodaya marka la yidhi ururada la furaya in dabeedna axsaabtu ay arrintan dedejisay oo proceskan heshiiska iminka la dedejiyey maaha. Waxa weeyaan waa tii markii odayaashii ay soo jeediyeen xalka dhexdhexaadka, waa tii akademiyada loo gudbiyey. Akademiyadii baa sii jilcisay, akademiyadii markay sii jilcisay beeshii caalamka la sheergaraysay. Markay la sheergaraysay dabeedna maxaan ku dhahay waxa kale la sheergaraysay marka horena labada dhinac la sheergaraysay. Marka waxay taasoo proceskaasaa socday oo dhadhowaa. Dabeedna markii sheekada ururadu timi, ururada la furaya ay timi, xisbiyada mucaaradku markaa waxay dedejiyeen, waxay la xidhiidheen beeshii caalamka, dadna waxay dedejiyeen in xalkii oo already dhowdhowga oo la qoray, waxaa qoraalkiisii almost iska diyaar yahay in la keeno warade maxaan ku dhahda odaygii waa nagaga baxay hawshiie hawshii aawadeen soo dedejiyey bay haddaduna waa tii ay markaa wakiilka EU degdeg u yimi. Dabeedna heshiiskii ayaa la hordhigay. Marka hadde heshiiskaas intay isku ogaayeen wakiilkan beesha caalamka iyo de xukuumadda heshiiskaas isku ogaayeen, marka xukuumadda ugama sheekayn karto ururan furayna waxa ila meel bay u maraysay. Dabeedna proceskii unba hore loo sii waday. Saas bay markaa sheekadu ahayd ma ahayn si kale oo u dhacday ma jirto. Sideeba heshiiskan loo dhaqan gelin karaa oo aanay qodobada ku jira heshiiskan aanay hore ugu jirin heshiisyadii horey wada geli jireen? Dhaqangalka heshiiskan runtii aniga ilama adka, waayo waa wax lagu heshiiyey oo maanta haddii badanka leeyahay wuxuu ka kooban yahay xalkii odayaasha lagama tegin oo badh ka mida waa la qaatay sidii aan ku talin jirnay in badan maxaan ku dhahdaa in kalena waa lagu daro, waxaa ku daray dadkii kale iyaguna maxaan ku dhahdaa proceska ka qayb galay magaranaysa hadday akademiyada tahay iyo hadday tahay dhinacyadii kale. Ta kale waxaa dhinacyada ka jooga madaxweynihii oo halkan jooga ilaalinaya, xisbiyadii heshiiska galay oo ilaalinaya, maxkamadii oo iyadan lagu heshiiyey wixii laysku khilaafo in loola tago. Marka dhaqangelkiisa aniga ilama aha in wax dhibi ay ka imanayaan runtii, waana waxayna runtii wax ka faa'iideyno weeyaano waxa weeyaan faa'iidooyin badan baa inoogu soo kordhaya. Waxa weeyaan xataa iminka khilaafkii waxbaynu ka baranaynaa oo wax farabadan baynu ka baranaynaa. Iminka dad badan waxaa jira maxaan ku dhahay negative ama runtii xagga xun ka soo eegaya
oo midtan inta badan waxay u badan yihiin dadka midowdoonka ama Soomaalilandiidka ee marka runtii maanta way ka naxayaan dadka midowdoonka ay waxay doonayaan iyagu in mar walba wax naga xumaadaan bay doonayaan hadii jeer waa kuwa im kale ee waxyaabaha negative ka sheegayay le ee maxaan ku raadaa in wala kala guuleystay dhinacba guuleystay madaxweynihii beeshii caalamka khasabtay qaar waxay marka qaar ku iyagu ma hadalay waa kuwan maxaan ku raasay Soomaalilandiid ku bale mar waxay oranayaan xisbiyadii mucaaradka waxa sanka laga geliyay riirac ba sanka laga geliyay ekada marka waa isku dir iyo maxaan ku dhahaa fidna abuur weeyaan laakiin waa guul waxaan maanta inoo soo hoyday waa guul waxaan soo hoytay waxaan timaamaysaa Soomaaliland inaan marna loo baqanayn in haday meesha ugu xun gaadho in mar walba xal ku yahay dhaqan u yahay Soomaaliland oo Soomaaliland tani aanay weli ilaahay ilaashanayo dadkeeduna ay yihiin dad ugu dambeynta ee qof waliba uu isu soo taagayo maxaan ku dhahaa maslaxadda iyo runta halkay tahay uu soo taagayo marka runtii waa guul baan anagu qabaa arrinkani mana aha arrinkani arrin maaragtay heshiiskani sidee buu u saameynayaa ururadii uu madaxweyne Biixi ku dhawaaqay in dib loo furi doono runtii heshiiskani ururada horta layidhi waa la furayaa waxa weeyaan dad badan baa dadku aad bay soo dhaweeyeen waxaanu ahaa arrin runtii shacabiyad weyn leba ahayd runtii oo maxaan ku dhahaa arrinkaa ku dhawaaqay madaxweynuhu baarlamaanka kaga dhawaaqay aad bay dadku soo dhaweeyeen runtiina waxa weeyaan dad badan baaba dee siyaabo badan uga falciyay qaar ilaa hadda ururay ku dhawaaqeen magacyadoodii aniga laftiga ka mid ba ahaa dadkii xiiseynayay ee soo dhaweeyey qaarkood dee dadka xisbiyaha bay uga soo baxeen oo waxabay yidhaahdeen ba lama odhan kara way ka baxeen runtii yaan odhanayna way ka baxeen waxay ku dhawaaqeen mowqifkay soo dhaweeyeen markaan waxaan lahaa waxaas oo dhani dee wax dhiba ma laho imika haddii saddexdii xisbi la yidhi saddexdii xisbi unbaa xisbiyeyno ah haddii la yidhi xisbi qarayno ah imika lafteedana waxba kama qabno waxaan qabaa xataa kuwa xisbiyada ku jiray inamada xisbiyada ku jiray ama ragga xisbiyada ku jiray ee xataa arrinta soo dhaweeyey waxaan soo jeedin lahaa u cidiyo wadaniba inaanay waxba cuqdad u qaadin ee halkoodii ay maxaan ku dhaha uga wadaan waayo wax weyaan dee dadku waa xor weeyaan runtiina dee kamay bixin xisbiyadii waayo waxay u jeedeen in macnaha hadday saddexa xisbi noqoto anigu cid baan ahayba markaa ninku ayuu qofku lahaa dee laakiin hadday wax ka badan la furayo waan ka baxayaa xisbigaan furanaya saas weeyaan marka imika saddexda xisbi baa lagu soo celiyey markii mar haddii saddexda xisbi lagu soo celiyey dee qofkii waxa weeyaan markaa xisbigaasun buu yahay ilaa saddexda markay noqoto saddexaa kala dooro mid afraad ma jira markay noqoto dee qofkani kama bixin xisbigii dee marka waxaan qabaa inaan argoosi iyo cuqdad iyo waxba toona aanay u qaadin mas-uuliyadda xisbiyadu ee raggaasina ay xisbiyadii sidoodii uga tirsanaadaan ee kuwan aan ku sheegay Soomaalilandiidka dadka isku daraya baa lahaa xagee geli doonaan xagu geli war waa xor weeyaan qofku markay saddexaa noqotona kaasuu taageersan yahay weeyaan sheekadu markaa laabtiina ballaadhiya qofuna qof kale cuqdad ha u qaadin kuwa Soomaalilandiidkan ayaan la dhegaysanin runtii laakiin anigu waxaan oran lahaa in arrintan su-aashaada haddaan usoo noqdaysa u sameynaysa ururada dee go-aankana runtii waxa weeyaan xisbiyadii way heshiiyeen waxba kama qabnaa dee heshiiyeen runtiina dee waxay ku khasbanahay inaan saddexdoodan kala taageerno ayaynu ku khasbanahay intayna kala odhan ilaa intaynu helayno saaxadda aynu helayno laakiin dee ha ogaadaan xisbiyadu in rightska dadka rightskiina ahay imika mar walba dee inoo heshiiyeen maaha horta weligood way inoo heshiin jireen kordhintoo kale had iyo jeer marka la kordhinayo muddo marka ama ay gaadho maxaan ku dhahaa waqtiga matan doorashada markay gaadho matan baarlamaanka oo kale intay shiraan weligood ba doorka may shirna way sahayeen xilligii la kordhinayay laakiin intay shiraan bay waxay ku heshiin jireen intaaha la kordhiyo marka waxay meel kaga dhici jireen soo moogid xuquuqdii muwaadinka iyo xuquuqdii muwaadinka wax dooranaya iyo kala dooranaya marka wax weeyaan iminkana waxaan leeyahay walaalayaal waxay ogaataan dee mar walba idinka laftiina anaga laftiina imika anagan aan waxba ka qabin in haddana aad joogtaan meeshii dee waxaad ogaataan annaguna dee rightskayga inuu maqan yahay oo dee berita ka maalin marka liisanku idin ka dhaco 2022-ka haddana ma dib baa noogu heshiinaysaan saddexdiina oo dee waxa weya rightskaygii markaa meel baa kaga dhacaysaan dee arrinkaa meel hala saaro mar dambe rightskayga meel kaga dhicina runtiina anigu waxaan qabaa in looga iminka xeerkan iminka xeer fodhin iyo xeer tuwantigan iminka imika lagu sameynayo in arrimaha lagu caddeeyo rightska weliba uu maxaan ku dhahaa madaxweynaha iyo xukuumaddu ay rightska iyo xuquuqda muwaadiniinta ilaaliyaan oo laakiin madaxweynuhu waa inoo dhex isagu sidau maantaba sheegayo saddex xisbi midna maaha waa inuu saddexda xisbi ku yidhaahdaa ma xuquuqda dadka ayaa doonaysaan mar walba inaad maxaan ku dhahaa laydiin dhaco marka wax weyaan waa inaanu mar walba ka yeelin xuquuqda dadka berita markay ruqsaddu ka dhacdo waa in xisbiyadii naloo furaa aanu haddii kale dee waxaan xaq u yeelanaynaa haddii kale mid sameeya bal saddexdiin inay joogabo haddii kale saddexdiin inay joogo dee bal widin xisbiyada gudahooda dimuqraati ka dhiga oo aan ku tartanno oo yaan la odhanayn hebel iyo hebel baa ku tartamaye maxaan ku dhahaa floorka aanu sinaano maxaan ku dhahdaa muwaadin kasta oo wax xisbidaya dee ha yimaado laakiin haddii dadka qaar loo xiday oo xisbiyada xidhan yihiin oo imika sidan ognahay ay wada xidhan yihiin dhammaantooda gudahooda dimuqraati daani ka jirin dee taas waa monopoly marka wax weyaan mar walbana dadka caynkaasa in loo kordhiyo
runtii dee maaha oo saa loo sameeyay. Haddii kale madaxweynaha iyo xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in haddii ay xisbiyadaasi gudahooda dimuqraadi ka noqon waayaan, ilaa madaxweynihii imika isagu xisbiyadii waa u dhexe inuu ku yidhaahdo gudihiina dimuqraadi ka noqda, haddii kale waxa weeyaan independent candidate ayaan idinku furaya. Imika ma soo maya cabaadin marka layidhaho urural idinku furaya. Ha yidhaahdo musharax madax bannaan ayaan idinku furaya haddaa gudihiina dimuqraadi ka noqoyda. Arrinkaasi waxa noqonaya arrin popular ah oo runtii shacbiyadu xoogga leh, iyaguna way sahagaajinayaan gudahooda. Marka waxay noqonaysaa in xisbiyadii gudahoodii dimuqraati ka noqdaan oo floorkii loo sinaado, oo aniga inay yaraan ay odhan hambaan leeyahay dabeedna aan maxaan ku dhahdaa dadkana maxaan ku dhahdaa meel loogu xirin oo reero inta laga soo kaambeyn garayo ee aan la tartami karo oo reganimadiisa iyo aqoontiisa la yimaado aniguna aan la yimaado dabeedna halka ku tartamo. Hadday diidaan ha lagu furo madaxweyne, ha lagu furo maxaan ku dhahdaa musharaxiin madax bannaan.